dad cilmiyeedkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku dhaqan gobolka Banaadir ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii dadka naafada ah ay xuquuq ugu yeelan lahaayeen dastuurka dalka iyadoo loo eegayo qodobada la xiriira xuquuqda aadanaha iyo ilaalintooda dadkii kulanka ka soo qayb galay ee qabay baahiyaha gaarka ah ayaa ka dooday qaar ka mid ah qodobada ay isleeyeen xilligan way mudan tahay in lagu soo daro dastuurka dalka ee quseeya dadka baahiyaha gaarka ah qaba Sayid Cali Cabdullaahi gudoomiyaha golaha naafada qaranka oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in muhiimad gaar ah kulankan uu leeyahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ka soo qayb galay kulanka ujeedadu waxay ahayd aan isku nimid inaan dhiibino taladeena runtii anii laba qodob markii shuruucda laga hadlay dalka waxaan u maleynayaa lawyerka labta jooga wasaaradda wadaa waa kabanigii saddexaad oo lawyeraa oo aan la shaqeyn labadii hore tii shaqadoodii wali still ongoing laakiin midaan ula ka duwanaan doonto waa rajaynaa sababtoo ah lawyerkan waxaan aaminsanahay inuu nagu fiicnaan doono kuwii hore taas waa mid waan rajaynaa insha allahu tacaala si dhabana inuu qaadan doono wixii aan u dhiibnay waxaan u qorna waa ka rajaynaynaa waanu fahmaa saddex looyar oo horan la soo shaqeynay saddexdii looyar oo horeeto la jecla aan naga hayna galabta naga haysa ishuuga laga hadlayo iyo adigaba looyarka waxaan leenahay xaqiiqi arinta wasaaradda aan u magacelinay waxaan ka rabnaa inay qabato kulankan kulanka duwan oo ku saabsan guddigii madaxa banaana ee dastuurka iyo guddiga labada aqal ee labada baarlamaan iyo wasaaraddii dastuurka iyo dadka ururada naafada ah iyo wasaaradda hadda hawshan qabatay inaan isugu nimaano mar labaad si aan u xaqiijino qodobadii annaga aan meeshan gelinay inay gacanta galeen guddiga dastuurka si aan u xaqiijino waxaan dalbanaynaa una baahannahay kulankan kulan ka miisaan iyo mug weyn oo ujeeddadiisu tahay wixii meeshan ka soo baxay looyarkuna qoray oo aan haysano koobigoodii si loo xaqiijiyo inay ka mid noqdeen ama guddiga dastuurka ay galeen gacantiisa in la qabto kulankan kulanka ballaaran oo ay joogaan hay-adaha ku shaqada leh ee madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka quseeya ugu dambeyntii axmed cabdi cumar agaasimaha waaxda xuquuqul aadanaha wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka soomaaliya oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka looga gol leeyahay dood cilmiyeedkan wasaaraddu ay u qabatay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku dhaqan magaalada muqdisho kulanka maanta wuxuu quseeyey baxda naafada waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo looyarka sidoo kale bulshada naafada aqoonyahanadeeda oo maanta ka soo qayb galay kulankan oo ayagana si weyn uga qayb qaatay aragtidooda ku aadan xuquuqda dadka naafadan halkan ku soo bandhigay oo ay rabaan in dastuurka yacni lagu xuso aad ayay u mahadsan yihiin marka wasaaradda insha allahu tacaala wixii maanta xogaa halkan ay ka aruurisay oo looyarkana insha allahu tacaala qortay waxay ku dadaalaysaa in ay la shirtagto guddiga dastuurka ee labada gole wasaaradda dastuurka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka inay la wadaagi doonto marka aadaad u mahadsan tihiin shirkeenii maanta oo ku saabsanaa position paperka ama dib u eegidda yacni dastuurka dhinaca xuquuqda aadanaha halkan ayaan ku sameynaa حسن كافي حجي محمد شبله تي في مقدشو بريمير وولت وابليكيشن عصوب او كو كان بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وها كميدا واد اسك ديوان جلين كرتا اديغو جوغا غوبتادا ددكانا اكونت كولهين بانكيغا بريمير وا اي اسك ديوان جلين كران بريمير وولت دوكامدا يا غناسيادا كلا دوون اياد واخ اوغا ايبسن كرتا لاغاها واخ براشدا عافيماتكا كورونتادا اياد كو بخين كرتا lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet.